kusoo dhawaada safar gaaban oo aan ku tagayo magaalada Gaalkacyo. Daaqadaas dariskeyga ayaan baay ka leeyahay. Garoonka waxba nooma jiro waa imid waa kana. Waxaan la yaabay diyaarada gobolada aadayo dhibaato socoto waxay ku leeyihiin shanta ima garoonka. Shanta markaa dibadda ilaa 2 saac koonarka waa xiran yahay. Intaas meeshaas fadhinee waa jactadee maanta dhanba diyaarada duuleyso. Tigidhka waa kaasa waxaa ku qoran 8 subaxnimo laakiin waxaan baxnaa 5 saac. Meeshaan waa musqulaha garoonka gaar ahaan qaybta dumarka si u taala fiiri yaabka ka dhamaanay. Tubo fiican male biyo saas kama socdaan kor hadii loo qaado waa xirmayaan. Maray 11 ama 5 saac iyo abaf ee taan soo baxnay. Diyaaradii markaas sidaas gudaheeda u soo galeen aan san ka haysto u jeedin waa iga dhab walaahi urka ka soo uraay qof bini aadana oo nafi ku jirto madax fadhin karo dadka dhan way wada yaabanayeen. Sidaas ayay gudaafad u wadataa diyaaradaasi. Ilaahay wuu nagu nabadgeeyay laakiin ma rabo inaan magaceeda sheego laakiin waa mid ka mid ah diyaaradaha gobolada loo raaco. Marka anigu waxaan la yaabay dad badan oo diyaaradaha gobolada ka cabanaya waa arkay laakiin midaan u dhigay anigu weligay ma arkin inta diyaarad gobol u raacay. Magaalada Gaalkacyo waa soo gaarnay waa tanaa ciidas gaduudan waa Gaalkacyo garoonka diyaaradaha waa kana Shaako. Halkaan waa meesha garoonka banaankiisa ee meel yar oo la sii fariisto ee leeyahay garoonka. Asxaab ayaan u timid waa soo baxnay waa garoonka iyo magaalada xoogaa masaafo ay isku jiraan. Marka waa kana hotelka 5 star oo kamid ah hoteelada ugu shidan magaalada Gaalkacyo ayaan ku soo degnay. Muuqaalkan waa galabkii waa maran xaafadeena qaraabo salaan aan u aaday oo magaalada maadaama aan dhuumasho ku imid. Walaashay ay ugu ayaan u socday rabina safaras ku sameeyay laakiin ayada guriga ka maqnaatay waa isla wareegato. Muuqaalkan waa maalintii labaad ee aan Gaalkacyo joogay waxaan yiri bal Gaalkacyo imid meel argadii iyo meelii caankaana ma tegin waa ceeb. Videogan oo soo ugu dambeeyay Gaalkacyo ka soo baxay sidoo kale haddana argadii dib ugu laabto waxaan yiri hal duubo sababtoo waqti aad u kooban ayaan joogay time-ka ii saamixay waa inaan meel badan tagtago. Dib ayaan u soo laabanay haddana waxaan rabnaa inaan mar kale ka duulno garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo Shaako. Markaan waxaan rabay inaan idin sheego muuqaalkan ku soo laabtay maxaa ugu soo celiyay laakiin kan ma ogi waxa ugu soo celiyay. Markaan waa markaan garoonka aan u sii socono diyaaradii dambe aan ku laabanayno ayaan rabay inaan idin sheego. Diyaaradaas waxay iloosisay diyaaradii urbadan ahayd ee markii hore soo raacay. Walaahi waa ka diyaarada sidaas u nadaafad badan tahay. Waxa waaye wax markano aan dhibsano kuma arkin time-kii nala ballamiyay aan nimid wax yar ayaa markano aan ka soo dib dhacnay laakiin macnaha iyada ay soo dib dhacday laakiin ugu dambeyn cadaada marka hore tagnay ka bacdina hadib u soo laabanay Muqdisho waa la iga dareemay inaan safarka wax dhib ku qabin sababtoo waxaan ku soo safray diyaarad aan ku qaracsanahay Star Air ayaa diyaarada aan ahayn tii hore aan raacnay xaalkeed Ilaahay ogaa. Halkaan waa xeebta magaalada qaybta badda waana kana garoonka diyaarada cadde ayaan markaana soo gaarnay. Waxaan nimid sahal bas oo meeshaan iskaga baakiman dadkina ay salaad ku jiraan sababtoo waxaan ku soo aadnay iyadoo lagu jiro khudbadii Jimcaha. Cabaarkii dib xaafadeeda ayaan soo gaaray. Wiilkayga Salmaan ayaa guriga igu soo dhaweeyay. Thank you mami. Intaas ay safarkay ku dhamaaday nabadgelyo.